wargeynyada madahow waxaan ay ka hadlayso iyo dhibka ay sheegayso run miya mise waa been? Maxaad u maagaysaa? Maxaad u aflagaadaynaysaa? Waa maxay geenyada madow waxa ay ka hadlaysa? Marka hore, inta aadan comment la soo ordin ama inta aadan wax ula soo qorin, ma awoodid miya inaad eegtid waa maxay waxay ka hadlaysaa? Ulajeedada ay u hadlaysaa maxay tahay? Ma lacag iyo dhaqaal ay kaa raadinaysaa? Ma aday dankaa leedahay mise adigay kuu danaynaysaa? Sow inaad marka hore intaadan wax ka sheegin inaad fiirisid sowma. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartan ku kulmi jirnay, waa laakaha media bro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ku soo dhawaada meel laydinka jecel yahay, Allah ayaa mahadiska leh. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan arkay walaasheen gabar Soomaaliyeed youtuberada Soomaaliya tagtay, in badan soo joogtay, wax wanaagsanna ka soo qabatay. Sidaan anigu u arko, saddex qof baan tilmaami karaa oo anoo gurigayga jooga aan daawado oo si fiican muuqaaladooda aan u jeclahay, oo youtubera Soomaaliyeeda aadna aan ugu diirsado. Kow, nin la yiraahdo dhalinyaraha Qays Qaysar la yiraahdo. Labo, gabar la yiraahdo Dhaqankaaba. Saddex, geenyada madow oo iyadu safar ku tagtay. Wax kale uma daawado. Bilicda dalkeennii, hooyo, iyo sida uu u qurux badan yahay, iyo meelaha ugu quruxda badan, iyo ma garanaysaa sida sharaftu ay ahayd ama dalkii Soomaaliyeed meelaha bilicda leh, iyo weliba meelo aan baahiyo u qabo, baahiyo inaan arko ayaan ka daawadaa, aad uga jeclahay. Waa u malaynayaa kumanaan, ma oran karo boqolaale, kumanaan ila mida oo xataa laga yaabo qaarkood inay dalkii joogaan, qaarna qurbe ay soo jiraan, ayaa aad u jecel saddexdaa qof muuqaaladooda. Labadaasi marka iyagu waa qolqol joog, dalkii bay joogaan, wax wanaagsan bay soo gudbiyaan, Allah ha sharaf. Qof kasta oo u baahan inuu muuqaalo qurux badan oo dalkeenniya daawado, Qays Qaysar, Dhaqankaaba, iyo Geenyada Madow, hadduu tago oo janaaladooda daawado, wuu arki karaa quruxda dalkeenna, wuu arki karaa. Intaa haddaan taa uga gudbo, gabadhani dalkii bay tagtay, muuqaalo qurux badan bay kasoo duubtay, waxay ku soo aragtay arrin la yaab lay ku soo aragtay. Arrintaa la yaab kalihii iyadu way soo aragtay oo hadday soo aragtay, laakiin anigu horaan u ogaa arrintii markay ka hadashay dhibaatada dalka ka jirta iyo dalkeenna uu nabaddu la dhici la'dahay oo burburku aynu uga bixi la'anahay baa waxay tahay, wax kale maaha. Waa hal qodob, xalmay naga fariisato, waa hal qodob. Qodobkaasi wuxuu yahay in baa adeerkii wasiir yahay, waxaa laga yaabaa inaad wasiirada wax ka sheegtid, kaasuu adeerkii wasiirka yahay iyo kuwa abtiga inta uun dhadhamada ka hesha iyo kuwa qabiil ku difaacayaba baa qofkii dabada uga dhacaya. Qofka waxaa laga yaabaa isagoo wax wanaagsan sheegay inuu yiraahdo acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, ruuxani wax lala hadli kara maa, Soomaali ummad maba ahba, waa dad falan, isaga aamuso. Gabadhaasi waddankii bay tagtay, waddankii bay waxay ku soo aragtay arrin aad u xun oo foolxumo ah oo dhib ah, aniguna horey aan u ogaa, adiga i daawanayaana aad ogtahay. Marka bal horta yaanan idinka hor dhicin, si shargareeya barnaamijka asxaabta la wadaaga, laykta waa dhankiina, wixii fikirkaaga ana commenti ku falanqee. Tan kale subscribe-ka taabo oo gambaleelka furo oo kaa hilmaamin, bal aynu marka geenyada madow daawano. Bal haddaa maanta caafimaadkiisa boqolkiiba maanta intaas tahay ee wanaagsan yahay, aniga wax kama sheegayan dalka, laakiinse indhahayaa listirin
هادو إن أذكر دكتور يا دلك أو الدفاع يسد موي لك هالدفاعين هل دكتور ونكسن يشان دكتور ونكسن معها ما على ذمرك أنت سو أجنبي لكانه ده طول كذي قريه سو بربري أنا ده خطير نوع سوريان يبلاي ده سو أروري كمان كا سوريان يو سودانيس يو ده ودمه ده وده أنا قريبين يهاي حتى I am sure certification كده حتى قارا لذي ورقبنا أملينا هذا خطير نوع guys please aniga hay dalilina runta idin sheegaya dalka caafimaadka healthcare system ka dalka is not good aniga asgeey ahana hadda inta baxo afuran karo caafimaad aniga geey inta hadda baxo afuran kara maana waad maqlaysan waxay ka hadashay caafimaadka waxay tiri dalkii caafimaad darra ka jirta dhakhaatiirto dhakhaatiir la hubo ma ahan arin noocaas ka hadashay dalil bay bal soo istaageen وما بين بشيغيسا ما بين بشيغيسا جين يدا مدو وحي كهالة سارتو مرمى متوا بين آنيغا إمرانا ور آنيغا أنو وارانا فرمسي بان كل شيء آنيغا ياخ إلا إيو لحجير كيغي شنجير كيغي فرمسي بان تاقنا يدا الله قد يساء وجيه دي آنيغو أنا برون با حدا شغل إيدا ماها شغل كمليه لكن معناها أنا برون با أبيس أنا أختره هانجري أبيس الله أنه حدث ده هي بابا أختره هانجري بابا الله يورنيا لكن فرمي مقالة سوق لي إن يرون نقالة أهلي حقير نقالة كهلي كرا دوك فرمسي والله هنيكي فرمسي فرتا نق فرمسي هل كاسي جوغان هل كا والله بالله تالله هو قرنية والله أنا قرنية براي فضية واحد شرا لح بلاد أو عافمات واحد لغوت الماما عافمات وبراي فض ويلك براي فض كتليقى يا إساقو ماها دكتر إساقو دكتر نيمان ما بسوا برامبا إساقا لفتي كيسا لح ذا بلاد هوري وقاطي كاسا واحد يرسو شاك شاكا لابدا حبو نك فرميسي وفروين هيني dakhaatiir waxa ku yaala dalka qofkii loo geeyay aan laga soo celin qofkii loo geeyo kuwa aan laga soo celin baa jira dad aan waxba qabin kuwa loo geeyay aan laga soo celin baa jira lama calin isweydiin because way fahmeen marka ugu horeysa qofkan faraha la gelimayna bay leeyihiin hadii kala saxiix haduu dhinto ilaa way is og yihiin waxba aqoon كم مي غانان ها إن لي لفر يا ماش كو ماها لما ما صدح ما أفر ماها درد بقى ودم بس إلى يقولي من بعد ذلك يسام مال يروح كذي يا لان مال ير وده خاطير تقار كيد وحب اللقب وحب اللوم ملايين يا إنك ليه يا بيرك الله قلبه ضل كي كوي يا لا سببته أقف بالوجين يا أقف كي لوجي إسلا isagoon qofku waxba qabin baa lagu dhahayaa saxiix halkan saxiix hadduu dhinto annagana looma haysto marka hadda waxay leedahay hadalladeeda waxaa ka mid ah aniga iyo dhowr kale oo lacag haysana haddaan lacag isku darsano waa furan karnaa goob caafimaad waa runteed cusbitaalada yaa iskale cusbitaalada privatka ah oo aynu ku aragnay soomaaliya yaa iskale dhakhtar iyo dhakhtar kale يا واحد لقيا ولا اختار كلا أما هل نختار يا جن عصتها وضله جن عصتها اسمه الأخاتير بقى كواس هل نختار بيكسو قبلين يدو حكاية اللي سامر كا تد كان سوريان كان يا سودانيس كان يا بلدن يا هنديدن يا دلكي لا كياني ولا عقدة شمال لو كياني أو كوش قيني يا شهادوين كذا يا عدي يي تهي الدولة كهو بيصي وحن السحمين إلا عبد الله الشديه موجود في كل مكان عبد الله الشديه ميل البوات شو جاي يعدي يا يقان مد نيرسس أنجارين حتى أنجارين وشوك شو جاها إسكت شو جاها مستقل بس هو قادنا يدها يا وحنا نختار وحدونا وحابين يا كبر ناسي وحكا الله يسامركا وحقيقة جرتة ورنقة بل أين كسو عنا هذا الكيان
بقول فرمشي اسك فرن ايه بقول اسبتال شن قف او لعقل هذا شكو ما انت شن شن قف ماشي هو جرتي لا لعقل شكو ترسلينا قال فرن اسبتال وفرن كرنا فرنت وات كاين سيستم از ذات هي سيستم قف فول اسبتال اسك فرن كرو شن حبو ان دبل بلوك لا انت سويت سوريانا خاطير لا جايز انا هاي قلده هي فاهمين وهذا قبينا لو شيء مركز دونك ما عندنا حلو لي وحاس ما قبتي ما حد دريم لهذين معناها إذا اللي يروح حاسة قبته ولا جسر نحشي أنت حنون إسكندرية طيب ما لها مركي مركي كده بقول لها بتنو حلي يركب ما قبتي سيدان كم موقع هذا إذا ما لها دختر بالك بيتك طي أنت حنون إسكندرية طي وحنون سنتها باللي يري إيه معناها حنون كاسة قبته كده مركي ما لها أنتي وحلي يركب فروح ما قبتي مركي كمركي تكت ماي حنون كاسة كماي إمي ساسة لغو سمينية إمي ساسة لباتة لغو سمينية ويجران دخاتير صحة ويجوغان هالكاسي كجوغان من ماها لبان ماها صوم عليك لكن هذا قبل أن وحي سيقارة وهل لسي أجنبي أجنبي يا إنك هو بي مددك دوودي دلك سوق ليسي هو بين لا إنه صح تهي دوود تيالة تهي أن هو بين كرين باقف سوق ليه هو بين كره ما يوحي أشيك تأسك قاطع صومالي انت وطين بيلتا كان ماشي اللي هنختار بحنا وحبني انا مجران قبل وحاوي وحي قال لي سين لغي سنبل مسي داوة anyways please وغادة دولة حمضة اي بربركة اي دعا اي كرسي اي دلك يعني انو صدن سان قبابعكو هايو ايا كميد اه وحيا واك يعني انا عافي ماد حمض دلك كجرتو اني قد خاتير وناكسنا صومال وحبرتو ويجران واقانا هل إيشان قف إتوان قف إبقول قف هكا هل دلكو أوين يهي هلت كير سيستم كدنا هلسن حتى أني وغي أو عافمات شاكا كل هين شاكا بكل هين عافمات حتى أني فرماشي إسك فرنكر أو إسبتال أني إيشان قف وقال عين تأرو إسك فرنكر دولد في عما جرتو أوبتييني مايا بالكالة بمريكنا جوغا إسك فرت فرماشي أرو أني جايز فرنتو على مهوران فرنتي يسن كدنا مقنين pronti yeso kudam qini riga ta wana because ada akhtar ya min ader ka dal ka akhtar ke no dal ka dana ka haluna anaga dowlad ximada keento has bad healthcare system we have dibato dibato bal kamada soo xishigay safiri kuwa iska maagayade kuwa iska maagaya charcharaya ah khatir fi amba chokta tad na war wad chogan wariya wad chogan boqolal khatir fi amba chokta boqolal laakin dalku boqol ma ku filan yahay kumanaan baad jooga xun kumanaan baad jooga qofka taabtaan ma dhimanayo kumanaan baad jooga qaliin isbitaalka weyn ee hebel loo yaqaan oo finisha finish qofki lagayaa oo horey afka saa u kala taagayay dhimay hebel la leeyahay oo aad taqaanid adigu waan anigu garanayaa kuwa nurse ah dowladda Soomaaliya markay dhacday oo burburkii wax ku bartay birta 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 say ulahayen soo qabo birta maantana dictor hebel leeyahay shahaado ma moote nurse baa dowli Soomaaliya markay dhacday labaatan sano buu ka gacantu ka bartay baana joogan waa wada maxamed iyo faadimo iyo xaliima iyo khadiija iyo xirsi iyo geedi iyo jaamac dictor jaamac dictor xirsi dictor faarax dictor xaliima balalay dictor xaliima dictor isa maria bur iyo kuweenaasi waaba inoo joogeenba waaba nin dhowr jeer baraagtiig inta galay wuxuunba dhex galay kuwa aan dalkeennana ahayn shahaadoodana la garanayn waxay iska sheegtaan wax allaale iyo waxay iska sheegtaan bal waxay ku leedahay bal kaalay maraykanka imow pharmacy fro maraykanku waaba quwadaha adduunka maalintii quwadaha adduunka ugu weyn xagga iga dhigay bal sweden kaalay imow oo iska daa waxaase waxaad tiraahdaa farmasi baan meel ka furanayaa dhe maxaad ahay adigu baa lagu leeyahay kee tahay adiga horta marka hore maxaad taqaanaa wax laga fikirayaa war waxay diidaan kiniinka antibiyotiga ah ama shilin capsule iyo belaya capsule iyo heblaya capsule iyo tetracycline iyo muxuu ahaa omacycline iyo farmasi kasta inoo saaran indhaha hadda dhiig ka keentid Sweden heli maysid indhaha dhiig hadda ka keentid ka Soomaalidan Alla jecelina antibiyotik nabar yar baa ku gaaray war meel dhoweyto meel yar baa
waxay yaqaaneen fiin haduu ka soo baxo dhag waa ku qalayaan waa ka saaraya meesha santa laga qalay meel baa inta laga qalay fiin laga soo saaray wax laga saaray ka soo bax baa laga saaray taas ka taqaan Soomaali in fa waxaan u baahanahay antibiyootik baan iska soo jiray aniga way ma qof kale ka shakeen aniga iska shakeenaya antibiyootik baan u baahanahay no baa la yiri antibiyootik la Allah hadaa u baahatid waa seeku qallalaysa meeshaan waa qashaanay waa raalla ahu baa la yiri hadaa u baahatid dhag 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 iska baxda la yiri kiliinkii ii diidan antibiyootikii waa soo tegay afar maalmood iyo saddex maalmood kadib caadi baan ahaa antibiyootikna wallahi ma taabsan waa dhakhtarkii wuxuu igu yiri maya innagana soomaalidu waa aaminsannahay waa aaminsannahay irbad kun miligaraam oo kaabs waxa lagu dhufanayaa oo waxay tahay antibiyootiga baa lagu dhufanayaa marka gabadhan waxay ka hadlaysaa waa run heerkaas la maraya in laguuba diido oo lagu yiraahdo may uma baahnid waa ku fiirin jirkaaga baaritaanka ay samaynayaan uma baahna bay ku leeyihiin jirkaagu antibiyootik ma u baahna teeda kale difaaca kale uu dilayaa dhibaatooyin ka badan intuu daweynaya intuu geysanaya ka badan sidaa daraaddeed maay innagana farmasi kasta waa yaalla soomaaliya waa dawada ugu caalamisan marka gabadhaana waxay ka hadlaysaa waa noocaas asxaabi intaasan kusoo gabagabaynaya dalkeenniina allaynoo maqan allaynoo maqan ummaddu dalalkooda waa ilaashanaysaa laakiin innaga keenni xaaladaasu maraya intaasaan kusoo gabagabaynaya waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu nooli kulante